ka waran hadii uusan orodka ahayn doorasho guuleed waxa uu ka tagay wadankiisa kadib markii aabihii la dilay waxa uuna garab ka helay saaxiibada aabihiis waxa uu aaday masar si uu uga mid noqdo qaxootiga markii uu halkaa tagay waxa uu noqday macalin guri oo ilmaha bara luqadaha ingiliishka iyo soomaaliga kadib waxa uu noqday jubaanka qaxootiga ee UNHCR sideedaba waan jeclahay inaan olombigyadan daawado ciyaaraha fudud laakiin 2012kii london samarkii dheeraa ee olombikada ayuu daawaday guuleed waxa uuna aad ula tacjabay orodka fogaanta ah oo uu sameeyey mo farax sidaa daraaddeed waxa uu ku biiray kooxaha yaryar ee gurubyada ee qahira xamaasadii halkaasay ka bilaabatay orodkan kusoo biiray taas ayaa noloshiisa horey u dhaqaajisay maanta waxa uuna ku faanayaa inuu haysto sameynta rikoorada orodada maradoonka dikatolka iyo obstakolka badsashada biladihiisa ayaa mar ka dambeysa waxay u noqotaa kicinta xamaasadiisa guusha